horta marka ugu horeysa haraagii horta noo yaal maanta waa faraxsanahay waa naga jeeda oo shaxiirta inoo u jeeda garoonka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle ayaa maalintii saddexaad ka soo degin gabi ahaanba wax qaad ah iyadoona sabab ay u tahay hakadkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakisay gabi ahaanba duulimaadyadii dibadda ka imaanayay 14-kii bishan ee Maarso ayay ahayd markii ugu horeysay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in qof muwaadin Soomaaliyeed laga helay cudurka coronavirus taa awgeedna hakad loo geliyay duulimaadyadii iyo qaadkii ka imaanay waddankaasi Kenya halkani waa suuqa lagu iibiyo qaadkii magaalada Jowhar maalmo ka hor waxay ahayd mid saxmad badan oo waxaa lagu arkayay dad aad u fara badan balse maanta ka duwantay hore shacabka magaalada Jowhar ayaana ku riyaaqay hakadka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay gelisay duulimaadyada ka imaanaya dalka dibadiisa taa oo ay sheegeen in dani ay ugu jirto arintaasi wallahi waxa ila tahay raali aan waxa ila tahay in laga joojiyo bulshada jaadka dad badan ay ku dhaqan jireen adiga biilkooda iyo waxba ay ka raadsan jireen haddana la joojiyay waa ku faraxsanahay in nagala joojiyo si nagala joojiyo inay noo ahaato sif ag sif yacnaa leh oo nagala keenin waxaan u wacday geliyaha jaadka inay isku joojiyaan ee iska dhaafaan saanana wanaagsan ba inuu naga joogsada wanaagsan wallahi farqi weyn waa u dhaxeeyo bulshada markay ana socodka jaadka oo badnaay hadda sida jaadka loo joojiyo socodka xataa waa yaraaday sida hore ma ahan dawladda maad Soomaaliya waa ku mahadsantahay qaadka ay joojisay Qadiija Xasan Xuseen baa leeyahay ee daroogadiisa iyo cudurkiisa ma doonayno alxamdulillaah waa ka raysanay dambeynow Ilaahay noogu soo celin baa Ilaahay ka bareyna dawlad kale naga faa'iideysanaysay hadda lacagaheena guriga dib u soo noqdo hayaan ilmihi biilkoodu waa diyaar ee haweenkii iyo ragoodii aan isarki jirin way isarkeen alxamdulillaah magacayga saddexaad Cabdi Cumar Shufeer la yidhaahaa maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ayadoo la joojiyay muqaadaraadka dalka Soomaaliya sida baan u soo galay maadaama caqabad weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo waddanka ku hayay waxaan maanta Ilaahay mahadiisina ah ayadoo qaadka la joojiyay waxaan rajaynaynaa dib dambe inuu san waddankeena u soo galin ambeela boorkeena oo waddankeena Soomaaliya ku yaala san dib dambe san u iimaanin alxamdulillaah guul iyo gobnimo waxaan rajaynaa wixii lamida muqaadaraadka sida jaadka, tuwaakada, sigaarka, xashiishka iyo wixii lamidana in waddanka laga sifeeyo aad iyo aad aan ugu taageersanahay anigoo ah Cabdi Cumar Nuur waxaan aad iyo aad maanta ugu hambalyeynayaa qaadkii oo waddanka laga joojiyay dhaqaalihii oo waddanka aad iyo aad looga dareemayo maanta magaceyga Muuse Aweys Ibraahim jaadka la joojiyay alxamdulillaah labada caan waa neefsanay alxamdulillaah hurda oo caafimaad aan helnay dhaqaalahayna magaciisa alxamdulillaah waa magaciisa meel bay ay noogu dhaceen ilaahay dib dambe ilaahay noogu soo celiyay jaad si fiican aan u isticmaalaa ha aba ilaahay keenay cunaa jaadka maasha Allah wallahi labada caba magaciisa caafimaadkayga xataa wax weyn aan ka dareemay maadaa jaadka oo magaciisa loo joojiyada maxamed cali ciise hadan ka si fiican jaadka wax faa'iido leeyahay ma laha kul dambeel caafimaad xumo aan dhaqaale ilmahay siilad asagii gelinaysay wax badan qontan kun afartan kun saddex dollar afartan shilin ka badan oo lagu bixinay had lacag aanay u soo noqotay ilmeega siistay in iska dhaaf jaadan boob la keenin bu in la joojinna roon oo la iska keeno waa beelo dadka baa jecel haa hubigooda baa jecel haa maxaa oo wax ma sheegi kara aniga wixii soo ma way in ay keenan qaadka waddanka laga isticmaalno waa laga isticmaalaa waddanka laga isticmaalno ma laga isticmaalo Cali Taliye Cabdi warbaahinta Shabeelle Jowhar.